امتحانك الشهادي جاي يصير رسمية ما انت لو قد ضفري قبل كسرار مسؤولين توزارة وح برشدة قبل كسرار مسؤولين تقبل كي يقوى الدقمة عينا بقى هيا كورمري قبها كل دوين امتحان كوكو جريان أردد قبل كسرار وقهرين وح ورباهن تلاها اللي قدوميها وزارة وح برشدة قبل كسرار محمد محمود عبد عيناشة ماير كمقالة عينا بقى محمد هيبة محمود تريها قيب تبولسكا قبل كا حقيها قبل كسراري وحقيها فلينت دولد هوسة عينبا يقار كمدة مسؤولين تا وحاني مسؤولين تاني دمان تودلدر دارمين ارديدي كالدواناي وفريسنا يي انتحان كالشهادي جي قبل كسرار ومانتا بيش تاي قبل آتنك بيش لحاد سرند الله بكون يافر لاتنك وحان مانتا هنك دافورنا انتحان كالشهادي جاها وضل كوردن كقبسومي دونا قار حانك وحان مانتا كدافورنا سكت قوتالة سكتري اسكول وغوغل دونا كوبتن gudahaadan tilmaamo waxa lagu galay 7 goobood oo ka mid ah gobolka Saraar gudahan khayr bani dirayna waxaan aad iyo aad horta maanta ka boorinayaa inaan ka fogaataan waxyaabaha ka reeban imtixaanka oo ah inaaqish iyo wax la mid ah leen doona goobahan kaliya maanta waxaan ugu soo kordhay waxa weeyaan imtixaanku waa CC si loo qaado jumbaa oo qaadaya wax iska bedeli ma jiraan kaliya waanta waxaan u soo kordhay waa supervisor-adii iyo fiicnaatradii oo ka socda jaamacadaha oo macallimiinta jaamacadaha ee Barito maanta u gudbiseen kamida waxaan soo kordhay wax ka haa sida hore ka duwan horta ma jirto idinkana waxa la idin farayna inaad wax laalo wixii ka reeban imtixaanka inaad iska ilaalisaan mustaqbalkiina in badan aad ku soo dadaalisin ayaa maanta isqiimeynaysaan waa qiimeyn imtixaankani wax kale ma aha qiimeynta ardayo kalsoonidaada ku gal aqoontaadii intaas soo baraysay aamin maskaxdaada aamin waxa la wixii ka baxsan imtixaankana yeenaan isugu imanin waxa weeyaan waa ducaan waa in saaka laydiin duceeyo waa soo dadaasheen mudda dadaalayseen marka saaka inaan idiin duceyno anagoo og in duruufo fara badan runtii wax ku soo dhigateen oo duruufaha dagaal iyo dhibaatooyin ka jira gobolkeenan gaarka waa og hadana insha Allahu ta'ala waa ka soo baxdeen oo maanta ka mid noqoteen 830,000 iyo plus ka maanta ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ee u fadhiya guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland hadal badan ima yaalo kaliya taa waxaan idin xasuusinayaa uun dugsiga sare marka laga baxo inaad waxbarashada sii wadataan ardayda badankoodu markay high school ka dhameeyaan ama dugsiga sare ay dhameeyaan way yartahay inta jaamacada markiba dib ku biirta marka qofkii chance u helay inuu dabad iyo meel kale u baxo falilahi alhamd qofkii kale dadalkiisa iyo dadkiisa inuu aamino oo halkan wax ka barto oo goboladeena wax ka barto ayaan runtiyadana ku dhiirigelinaynaa oo aan ku hayno xasuusinayna marka insha Allahu ta'ala way idin duceynaa duca ugu muhiimsan waxaan saaka halkan idin ku nimid de gobolkiina idin ku idin eegaya role model baa u tihiin figures fanaaga wanaagsan aad ka keentaan imtixaanaad ka baan rajaynaynaa ilaahay idinkii iyo ma saddexaad oo aan leeyahay ardayda halkan waxaan hor joognaa maanta Guutaal School secretary oo halkan markii hore waxaan ilaahay idin ku bishaareeyay sidajiye deegaanta waxba kama soo haraan hadii qofku soo wax garanayo oo iskhalkhaliyo ama buuq isku furo waxuu maaha baaqi intiisiba kalumisa maanta waxaad tiin kulay macallimiintii Barito qoyaankii Barito waxaan leeyahay anana waydiin ducaynaa waxaan leeyahay ilaahay idin saqiro imtixaankan waa imtixaan kooban allah idin saqaraan leenahay idinku isdejiyaan idin leenahay waxa weeye inay isdejisaan imtixaankan aad gelaysaan ma aha imtixaan cirka ka soo dhacay meel kale ka yimid waa imtixaanka gali jirteen mid ka fudud saan rajaynayo marka cabsida ardaydu ka qabta GC-ga ayaa laga yaabaa inay ka badato cabsida ka qabay imtixaankiisa marka markasta imtixaankan waxaa laga yaabaa inaad hadhow ogaateen inaad istajisaan oo aad ka shaqaysaan midda saddexaad aan idinku soo koobaya waxa weeye inaad qishka ka fogaataan waxaa laala wixii qish la yimaada ama noocu doonaba ha ahaadee inaad ka fogaataan waxa u yaala ganaaxyo badan haddii lala kulmo in qish arday lagu qabto ama uu la yimaado inaan arday meeshii ku macquul ahayn oo aan ID card-kiisii sidan tusaale ahaan ama dareeskiisii sidan ama isagiiba aan ahayn waxa ka yaala ganaaxyo culus tusaale ahaan arday hadduu soo bedelo arday kale oo uu yimaado isagoo aan ahayn ardaygiisa ama ardayda kale ID card-kiisa sito waxa dhici doonta in la kaxeeyo la xidho sarada waxbarashada iyo hawlanadada imtixaanka dhamaantood way mahadsan yihiin ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad muxuu ay wixii aad soo bartay way wax kale ma aha
إن شاء الله إلهي واحد يكبر لنا كالي تاو عنا كسر داشين إن هروق سي سعطان إذا كنا أد هل كا أد بريسا كسيد داشين دمان سبر فايسر هذا وما دحنا نقول كا تليا قيبتا مامل كنت قمدا يسدوها دمان تبوان